السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عن او ناك سنة خيارت انا اتكوش على هاي ميل الوضع عالم كجوك تاني سوى البو نو دابن ايسان عيد مبارك ايان مركر هاو دي ذكال اي هاي وانا خسو دباتان دابن ديال وراركي واربحين ندي والا باد كلاسو عن جرتين بوغا يوتوب كم قد بدا اوغو اوين ايان اتكو دابن دون تان دابن ديال وحاكمي دي مدحوين هادو رد فدرال كاسوما على مدن فرماجو iyo reer wasaaradiisa Xasan Cali Khayre oo markaasi shacabka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogan u diray hambalyada ciidda baaq xoogana markaasi daba dhigay iyo waxaad ku daaban doontaan daabadyaal xilbaan dalxa oo si culus u weeray xilbaan laga soo doorto dalka Kenya oo ka hadlay arrimaha la xiriira badda qodobadaasi qaar kale ayaad ku daaban doontaan aan ku bilaabay daabadyaal madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa uga hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed munaasabada barakeysan ee ciidul adxa madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ay leedahay maalmaha barakeysan ee bisha carafa oo astaan u ah isku naxariisashada ilaalinta danta guud iyo midnimada dadka muslimiinta sidoo kale madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane farmaajo waxa uu uga hambalyeeyay geesiyaashiisa ciidanka qalabka sida ay ku sugan furumaha dagaalka guulaha isdaba jooga ay ka soo yeen howlgallada ay dalka kaga xoreen hayaan argagixisada ururka Al-Shabaab madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq dhammaan dadka Soomaaliyeed u direen in ay istaakulayaan oo garab siiyaan dadka danyeertana u naxariistaan si aynu wada jir markaasi wax ugu qabsanaayo yiri madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane farmaajo waxa uu Allah markaasi uga baray shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta daafaha adduunka ku nool ee u dabaaldegay munaasabada ciidan caafimaad horumar nabad iyo sidoo kale barwaaqo waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yiri sida tan bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan muslimiinta caalamka gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Allah ayaa mahadiska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakeysan ee ciidul adxa oo astaan u ah isu naxariisashada ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta maalmahan barakeysan ee bisha carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna waa maalmo ay kumanaan muslimiina u jeheystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka iyadoo naftooda dadkooda iyo dalkoodaba Allah uga baryaya naxariis barwaaqo iyo wanaag oo idil dhammaan xujeedina iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Allah uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan walaalayaal waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheena ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argagixisada ah degaano hor leh oo cadawgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeena kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u diraya xaliyeedina walaalayaal ugu dambeyntii waxaan Alla ka baryaynaa in ciidan ciideeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo midnimo horumar iyo amni buuxa sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeena naftooda u huray difaaca dalkooda dhanka kalena ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa si lamid markaasi ugu hambalyeeyay muslimiinta meel walba ay caalamka joogaan maalinta barakeysan ee ciidul adxa waa kan Khayre oo asagana arrimahaasi ka warbixinayo bismillaahi raxmaani raxiim waxaan guud ahaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed uga hambalyeynaya munaasabadda ciidul adxa waxaan leeyahay Ilaahay ha idinkaga dhigo ciid khayraysan sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbashii barwaaqo sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay isu duceeyaan iscafiyaan meel walba ay joogaan waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena nooga dhigo barwaaqo iyo bashbash dadaalka dadka Soomaalida ay ku jiraan inay halkaas ka sii wadaan waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan filayaa ninkii guri muraayad leh degano dhagax tuuryaha bilaabin baan maqli jiray maahmaho kenya dowladnimada nagala dhexaysa darisnimada soomaali wax badan inay xeerisay dowlad ahaan iyo shacabi ahaanba
إذا نبي خير وقبطاء عالم كانوا كور هيا شعب كذا أنا من موجع هدي إذا أي أخر سيد يسوع دل كذا نبضون بس ما ياش بروح دبضن الصومالي بربر كذا لقى فائدة هدي دون يسوع إني كسو بير تمارتي بربركة يا منذ القبتي منذ القبتي كمان نحو مقرت يا لكن إني قذال إسكوبون نقطة نبدا هدي سن إيادة دن أوجيرين والملايين ماي إني صوماليا كل جيدا دن أوجيريس مركا ونوجنا هاي دولت كينيا بادي فكرة ده خلدن كإيمان يو شركادو يو دولادو وأن بري وحبا أن تري دونين لكن سيني كلية دانتو داي تاي هاي سكودا عن صومالي يو كينيا وها أيغا مسلحة دا مركز سكودا عاسي ووجيرو إني كمان أفا عاسادان كلية دانتو داي تاي تاون بان لي هاي كينيا صومالي دو هاي ترادا نيمانكو فوريدوني يوسنكو رارين درس نيمادا شرفتا وناغا ان وحبدن مانتا ان ديبو ايغس كو سمينينا مر وليبا صوماليا اولا غرتان لين هي حدي ايادو طريقه هاد خلدن ايادا دن اي مودنه وأنا أقول لها أن أنا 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 adu xilliwaan kiniyaan yahayna xilliwaan Soomaali baan anagana afkiisa aan ku hadlayna hadii ay dawladda kiniya ay ayada wanaaga iyo darisnimada oo iyaga ay maanta wax ayaga ay ku joogan ee Soomaalinimada ee laftirkeeda xushmad ay ku haystaan ay tahay tanay hadda maanta ee walaalena hadii iyaga ay garan waayaan Soomaali farabadan baa kiniya ku nool shakhsina maaha labana maaha فارح معلم الصومالي صومالي أهواي ورلطة ورلطة كيني أنا وكنول يهي موقف كيسان وعد عدي هاي وسوق هذه مينو صومالي ذا كنول ورلطن ننعد كي مقرتي نيولال كينا هواي صومالي فربضان با معارتي أغلبية دعوتك اي ترا هذا اي ماشا او كجيرو لكن سي حدي إساق اي ويرا هذا كرسيقا اي او كفر ليو جنسية ديس أصل كأه اي كغا زائد علي سويا مقامك هاد ميشنين مركا هذه وحبات هاي مسؤول كل اللي وتاسي وحن أملاين يا الله فتر كذا وأقول ما أرتى أفكار دهيد أفكار دهيد نعوليس ما لها لكن بعد أوجه هاي هادو بس هو مالين ما أؤمن سين هاي أملاين ما يين مسكح ديسا يدرين كيسا أو إسلا الصعدة أري قاسم ذو وقص وبحي سي عادية مسكح عدا هاي سوامالي ذو حي ترى عيرن عنا علوش يسوق عبس قبا مقرت meeshan adduunki baa loo gar dhigtay garna qaasi Soomaalidu waxay isku kalsoon tahay hadii si cadaalad ah wax loo maamulo wixii iyada ay lahayd oo horeyna u cadaa adduunkan shalay maanta ma aha maabka Soomaaliya ee hadda iyada ee dhinac ma arta ay ka jartayne maabab oo rasmi adduunka la yaqaan ayaa ka horeeyay kaasna ma artay waxa iyada ay hadda isleedahay oo awalba meelaha iyo qoto qoto ilaab laab iyo maartay suuq madow lagu wada hadlo waa wixii iyada markii hore maartay ee dadka ee hawshan u fududeeyay markii hore xataa wada hadal bilaabay inay taa iyada ay soo hadda maartay ee damac gelisay laakiin dawladahan dawladihii ka horeeyay xataa Allahu naxariiste tii marxuum Maxamed Siyaad Bare 80 iyo malaha 1988 ayay UN ka xuduudaha badda Soomaaliya ay u gudbisay ilaa iyo maanta xageebay Kenya ku maqnayd waagaasi maxay u daba dhigan weydii dawladda Maxamed Siyaad Bare ee maabka iyo
حدود كبضها إذا أي أوجي سي يو أنك يوني ويدي وخلدني هاي سومالي واحد يسوق قد بسي كي اللحظة يسد حديث بين دولتنا قط مشالي مع تأيت مت مع أمسي لواتني دور كسنو ما هذا راح أغير سومالي ولا حوجا ويكلا تحسن تهي ولا قف إذا سان كرامي عقله مسدد كلا أدربان ثم يأذى مركز إبرينا أن أبن هاي مالي أيق أيق قدام بيسو مركي أيق أيق غرام ويان أوج سيبن دونه وحن في ليه وحن ويسكعديهن وح أو هذا بعرفتي لا تلمام يا يو ليس برا يو إيدا يو مارتلوس هنا يحيي اسمه كينيا وحبا سوماليا كتب يسا الأوج هاي بتسك داف بري بكم قد you know ييسان سوكي كعنن وح بدن أو هذا وليبا سوماليا أي دونيسو إن آنن لغو داين وحي شلي باثي دولدها قاركود سوماليا كود حماري حدنا ولي فرصت بي هيستا لكن مدحونا دولد كينيا نيكا دلن يرادا وهورو كينيات دولد ييسا يوددكا معارتي إساقا مدح ويهي إرير كينيا وانوغناي بلشان باديد إنا ييهين Somalia manta wixii ayada ay lahayd dhaqaale iyo shacab iyo wixii ayada ee Kenya ee manta garab iyo gaashaan ay ka dhigan karto agteeda yaalaan saraha dhaadheer ee Nairobi iyo Isli Somalia hanti gelin ama maalgashiga ay ku leedahay dowlad lamida ee Afrika iska dhaafay Asia ka soo baxay sama jirto even Europe ma gartaa dana heeda ha fahamto Soomaaliya qaad oo sun ah oo dhaqaaleedi ku baabay dadkeedi ku baabay ayaa ooga yimaada waxa hadda maanta la tilmaami karo oo nafci ah ee la sheegi karo oo Soomaaliya ee iyada Kenya ee la dhigi karo oo maanta dhaqaale hadii la yiraado oo bari la kala goosto xiriirka ee ay ka tabeysa ma jiraan maanta hay'adihii Soomaaliya ee dhaqaalihii loogu talagalay dib u dhiskeedii iyo dhamaan ee la soo marin jiray waxa base waha Nairobi girigiri wan ognahay inta shaqaale ee wiil ay ka haysatay anagaasi ee parliamentarian ayaa mar waliba si manaaradeena ayaa Nairobi tagi jirnay anaga safaaradaha ee visayaash aan ka qaadanayna Nairobi aan ugu tagi jirnay fadhigeeda hudheeladooda iyo suuqooda waxay ahayd Soomaaliya 75% bariga Afrika inta ayada ay geyn karto Kenya ay geynaysay maanta hadda durba waxa bilaabatay in Ethiopia Djibouti Uganda inay maanta Soomaaliya already ay bilaaban ganacsi ay la galaan maanta heshiisiyo hatta in dawladdi shirarkeedii iyo wixii maanta loo baahan yahay inay halkaas ay u wareegaan berin waxaan ogeyn ba ka wareegi doono intaasoo kun oo ciidan oo mushaar ku qaadato Soomaaliyan wax ka ilaalinayna oo aan mandate ka haysanin baarlamaan Soomaali la soo marinin ee ay soo geliyeen si suuq madow ah dawlado oo ayaga markaasii gacan saar ay la lahayd amisoomno qoto qoto markii dambe ay ku soo noqotay intaasii kaliya baarlamaanka waxaan sugeynaa wixii ayaga ay ka soo saaraan kooda isla maalinta ay soo saaraan maalin labaadeeda baarlamaanka Soomaaliyeed go'aankiisa ugu horeeyay wuxuu ugu doonaa ciidanka Kenya waa inay ka baxaan dalka sababtoo ah carabtu waxay tiraahdaa xamiiha xaramiiha ma yumkin nin ku dhacaya haddana ku dhicinayo iyo wax meel isla wada gasha maaha anaa ku ilaalinayo anaana ku xaday ama anaa ku dhacaya no ama cadow bay noqonay ama saaxiib bay noqonay ma gartaa Uganda Soomaaliya waxay u joogtaa wixii ayda u joogto waa doorkeedii shariifka oo ku soo dhaweynayna dawladdeena iyo dawladaha maanta ama ay gaataan noqdaana ama African Union Burundi ba joogto waa ku soo dhaweynayna dawladaha kale ee lamidka ah ee Djibouti le you know ama Ethiopia wixii mandate ku yimid ee African Union ah hadii marka ayada ay marka go'aansato inaan laba cadaw isku nahay hadda sideeba aniga cadawgeyga aniga uu ii ilaalin kara ana aan asaga saaxiib ula noqon kara meel ma wada geli karto marka waxa waaye Kenya toosay cadawnimo ayada u cadeysanaysa xuduudka Soomaaliyan way ka baxaysaa k
كدب ماشي لسكوتا غان عرقنا وغرتي ماشي كدب نقول بتبرتيس أي جيسو أي نقدون تا لكن أنا كتلين ما يكمواطن سوماليات كحليبان سوماليات كينيا إني أديكساتو وح أنا مانتا هدي أيد أي كوخل دانتو بريك قومين دانتو وحلو أر أردن الدجال معها سوماليانة دجال ويكسو داشي ورابسو دالينة دجال كيس لما دانتا ليري ما كرتيا ما كرتي أيد الدهنة يا ما كرتيا حواي هيس قاب يسان ليه ما كرتيا دتكاني وحواي تاكو ما تالي يا ما كرتيا